سوداوادا داوودايال سوركان aad aragtaan waa degmada Eldheer halkeedu halkee ku sugan yahay inta aanan gaarin waxaan leeyahay dadka nacabka walwaalaya iyo kuwa damiirkoodu shabaab darajadu yeelay oo duuma idin xaqday wadko soo degdega iyo qabrigu ha idin soo doonto dab ku dhaca dareen godoba iyo cawra idin duugtay dambiyaad gashan ee ilaahay idin masiidaayo dunida ee bihiin ugu qalqay ee xumaha noo diiday darajada haddaad raadisaan idinka soo duugyay darajada haddaad raadisaan idinka soo duugyay rabbigay idin diid wanaag labada daarood leh damacaan qiyaaliga ah iyo eeda dabadiisa dadkuna idinka kala yaac markaad codad ka doontaanba dadkuna idinka kala yaac markaad codad ka doontaanba halkani waa degmada Eldheer ee gobolka Galgaduud sida aan ogsoonnahay waxaa kol hore isaga baxay ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya halka ay ku hareen dadkii u dhashay magaalada iyo macawisleyda ragga la yiraahdo kuwaas oo ugu dambayntii u taag waayey dibna isaga gurtay dhinaca cigana u wareegsaday markay baylaha noqotay waxaa soo galay qawaarishtii arxanka darayd ee argagixisada shabaab ayagoo wata saddex mooto fekon awood kuma imaanin laakiin maadaama loo xaqiijiyey inay ciidamadii isaga baxeen saddex fekon ayay soo kaxaysteen magaalada ay soo galeen taallada degmada Eldheer ayay waxay ka dejiyeen calankii Soomaaliya waxayna saareen calankii aad arkayseen ay astaanta ka dhigteen qawaarishta arxan laawayaasha ah waxay joogeen qadar 10 daqiiqo aan dhammayn adiga ilaa 5 daqiiqo qadar ah ayay joogeen waana isaga dhaqaaqeen xilligaana waxaa guud ahaanba ahaawanaya degmada Eldheer oo aan qof ku sugan la arkin waxaa nasiib darro ah qawaarishtii oon imaanin meesha soo asaagin weliba aan ka soo ag dhowaanin afku shabaab leh inuu ka soo saaro ciidamadii dowladda kuwii deegaankana ay soo daba kacaan maxaan weylahaa qawaarishtu haddii ay awood halkaa ku iman lahaayeen ciidamaduna u taag way lahaayeen dagaalna looga soo saari lahaa laakiin maantay afku shabaab leh ayaa adeegtay oo ciidamadii u humbaaleeyey una marahaatiyey kana soo saaray degmadii qadiimiga ahayd ee Eldheer hase ahaatee qofka caawa ku calwasaadaya inay Eldheer sii haawan doonto ama qawaariju intay ku soo laabato ay dib uga tali doonto maskaxdiisa waxaa ku qunfulan hadal dhalanteed ah qalbigana aan ka soo go'in cimro iyo cibaadana midna aan lahayn waxaadna ogaataa Eldheer waa la tegayaa weliba saacadaha soo socdo si quwad leh ayaa loo qabanayaa ayada iyo inta hoos tagtaba sida ugu dhaqsiyaha badanne waxaan sii banaanaad doonin furumaha kale ah budbud cows weyne galcad caliyabaal Eldheer masagawaay mareeg cudo midkoodna beyrah uma ahaan doono cadowga arxan laawayaasha ah haddii kuwii shalay joogay naftooda ayagoon kala baqin looga been sheegay dibna looga soo saaray waxaa dib ugu laaban doono kuwa naftoodu horayaal ah weliba haddii lasoo ataagana dalkooda iyo dadkooda diintooda inay badbaadiyaan diyaar u ah waxaa hoggaami doono ragga hadda maantay beenbeenta uga soo dhaqaaqay rag aan ahayn kana qiimo badan kana qadarin badan doono lama jooga maantay maalinkii beenta la isku maaweeli lahaa laakiin waxaa la joogaa maalinkii la isku run sheegi lahaa waxaa la joogaa maalinkii hashii rintay ee gorisay dhashay dambarkeeda la maali lahaa sidoo kaleetood waxaa la joogaa maalinkii saraakiishii dhabar adeegtay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu abaalmarin lahaa laakiin waxaa nasiib darro ah shirka ka socda dalka Turkiga oo loo raadinayo nin mudulood ah oo garab siyaasadeed laga dhigto in maantay
رج أكل فكنا يو أكل نومر يو نين مدلودنا يكون جينا يان سدا عودت دجال كواو سعنا يا مرا استاجر يو إن شاء الله مولانا هدي الله أود له أو أجراده نبود أو دعنا معي الدونه شعب كصومالية أي داونا يا مقال كشعر جرايا لك سارة بيجي جابون جرايا نور حسين فلو دكوس وقبت قناة كي يوتيوب إيه هنمال ميديا سبسكرايب تدعكوا لا جمال الكفر تزيادون نغتان داو غوري وكم عشان تين داو شدي نو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.